ogaaw Faadimo Buraanbur ilaahay uma waayin inuu caawiyo, ilaahay uma waayin inuu ubadkeeda u soo celiyo. ilaahay akoonkan dhan asaga ayaa iskale, awoodiisa ayaa shalay ay guriga uga tageen oo ilaahay ayaa u qadaray in ubadkeeda laga qaato. ilaahaygii shalay u qadaray ayaa maantana u soo celin karo, qadar ayaa qabsatay. ilaahay wax walba ayuu awoodaa, koonkan asaga ayaa iskale. laakiin adiga la joogo oo deriska la ah ama adduunka meesha aragtid joog ayay cimri qaadasho kuu tahay. ayada ayaa waxaa la fiirinayaa sabarkeeda iyo sida ma aragtay ay ugu dulqaadanayso ilaahay ma aragtay itixaanka uu ma aragta marinayo. maxaa noogala baahan yahay marka inaan garab istaagno, inaan caawino. dhibka ayada maanta ayada haysto adiga beri wuu ku qabsan karaa. marka isku day inaad bannaan baxdo, isku day inaad garab istaagto, isku day walaashaa inaad caawiso. ilaahay waxaan ka baryaa garabkeeda inuu noqdo, ilaahay qofkuu garabkiisa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. maanta video ayaa idiin wadaa. videogaas waxaa waaye waa codsi, waa video aan ugu talagalay hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo videogeyga dhegaysato oo khaasatan waddanka Sweden joogto, magaalada Itaboori joogto. waxaan ka codsanayaa inay ma aragtay isku daydo inay ma aragtay codsigeyga ay tixgeliso ama codsiga walaasheen Faadimo Buraanbur. waan ognahay hooyooyin haddaana adduunka meel kasta aan joogno waan dhibaataysanahay. hooyada Itaboori joogto Faadimo Buraanbur garab ayay maanta uga baahan tahay. hooyada Soomaaliya joogto ama hooyooyinka Soomaaliyeed oo dunida dhan kala joogana waxay nooga baahan tahay duco iyo garab istaag. runta markii laga hadlo, qof walbo dhibaatada haysato walaasheen Faadimo Buraanbur wuu ogyahay, mana ka indha la'an. laakiin muhiimadda waxay tahay inaan garab istaag u muujino, inaan ma aragtay u muujino inaan walaasheen caawino. taas ayay muhiimaddu tahay runta markii laga hadlo. garab istaag ayay uga baahan tahay. haddii aad waddanka Sweden joogtid, khaasatan magaalada Itaboori la dhaho, haddii aad joogtid 13 bishan labaad aan ku jirno. maanta aan videogan duubayo waa maalin jimco ah, axadana waa 13 bisha 13 bisha labaad 2022. haddaad waddanka Sweden degantahay, khaasatan Itaboori degantahay ama magaalooyinka u dhowba aad degan tahay oo fursaddu ay kuu saamaxayso, waxaan kaa codsanayaa walaasheen Faadimo Buraanbur in aad garab istaagto. maalintaas banaanbax ayay leedahay. banaanbaxaas inaad usoo baxdo, inaad ma aragtay sawirkeeda soo qaadato, inaad magaceeda soo qaadato oo aad banaanbaxaas kasoo qayb gashaan. waxaad ogaatiin sida aan wada ognahaba dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa gabadhaas walaasheena soo gaartay. hooyo u malaymaa jirto inay u dulqaadan karto cunuga adiga aad dhashay oo aad umushay in lagaa qaato. taasna waxaa waaye waa waxa ugu dhibaatada badan oo hooyada markay umusho isla markii soo gaari karo. dhammaan ilmaheedii kalena laga wada qaatay. hooyo ilmo ka maqan yihiin oo say guri buuxo u fadhisay, hal mar oo gurigeedii eber noqday oo ayada keligeed ay kusoo hartay. waxaa dareemi karto hooyada maanta ilmaheeda ay guriga u joogaan oo haysato ubixi ayada ay dhashay ku indha doogsanayso. dhammaan hooyooyin haddaan nahay, waa waxa kaliya oo maanta u baahannahay inaan isku garab istaagno. waa waxa kaliya oo noogala baahan yahay inaan isku gacan noqono. waa waxa kaliya oo noogala baahan yahay inaan isku duubnaano. sababta dhibaatada maanta Faadimo Buraanbur haysato adiga beri way ku qabsan doontaa. waxaad ogaataa maanta dhibaatada ayada kaliya ayay haysataa. laakiin markaad soo bannaan baxdo oo aad banaanbaxa ma aragta kasoo qayb gasho oo dad aad u fara badan ay soo bannaan baxaan oo ay ka danqadaan dhibaatada haysato, dadka ilmaha qaadanayo, dadka bilaa sharci darrada ku qaadanayo, dadka ma aragtay dadka dhibaateynayo, waxay ogaanayaan dadkan inay yihiin dad hadlaayo, inay yihiin dad falcelin sameynayo, inay yihiin dad wax ka soo noqonayaan. laakiin hadduu qof walba u fekero maxaa aniga iga galay, aniga ima haysato, ayadaa qaladka iskale, maxaa looga qaatay, su-aalo aad u fara badan oo aan loo baahnayn haddaad isweydiiso
adiga ayay dhibaato kugu tahay. sababto qof kuu ballan qaadayo adiga maanta i daawanayo oo itaboori degan oo hooyada ah oo ilmaha haysato, qof kuu ballan qaadayo ma jirto dhibaatada ayadu ku dhacday inaysan adiga kugu dhicin. yaa kuu ballan qaadayo? ma haysatid. dhibaatada ayada ku dhacda adigana way kugu dhici kartaa. laakiin maanta haddaad ayada garab istaagtid ood soo bannaan baxdo ood ra'yigaada ka hadasho ood dhahdid waxaan raalli kama nihin, waxaa laga yaabaa adigana in ay dhibaatadii laguu soo waday ama soo socotaba ay hakato oo ay ogaadaan dadkan dad hadlaya inaana. khaasatan Soomaali haddaan nahay, dadka wax soo celiya ma nihin, dadka ma aragtay dacwooda ma nihin, dadka dhibaato markii naloo geysto waan ka aamusnaa asaan ka dhaqaaqnaa. inta badan waxaa aaminsana ra'yi ah gaal ayaan ka dacwoonayaa, gaal ayaan u dacwoonayaa, ayakaa iska keele. adduunyada sharci ayaa jiro, inkastoo waddanka Sweden aanba aniga aaminsanayn sharci iyo kala dambeyn inay ka jirto. sababta ilmo dhan oo maxkamadii soo ogolaatay oo lagu leeyahay socialkii ayaa ku dhegan, waa wax maskaxdaada iyo aqligaada iyo maankaada uusan qaadanaynin. laakiin waddamadu sharciyadooda way kala duwan tahay. qof walbana ma aragtay culayska ama ma aragtay waxaa ku socdo ikhtibaar uu ilaahay ugu talagalay. qof walbana waxaa la fiirinayaa adkaysigiisa iyo sabarkiisa iyo dulqaadkiisa. maasha Allah, waa hooyo aad iyo aad u sabar badan, waa hooyo aad iyo aad u adkaysi badan, waa hooyo aad iyo aad u karti badan. sababta hooyooyinka qaar isla markii way isku dhex yaacilaayeen. ilmo markii lagaa qaato shaqo ayaa kuu bilaabanayso. ilmo ayaa la iga qaatay, ilmihii waa lagaa qaata, laakiin maxaa ka dambeeyo? waxaa ka dambeeya inaa halgantid, waxaa ka dambeeya inaa xaqaada soo dhacsatid, waxaa ka dambeeya inaa ilmahaadii maaragtay sidii aad ku soo cesho lahayd aad falkeedii geshid. laakiin inaad ooydidii inaad isku dhex yaacday inaad waalato waxba kuuguma soo noqonayaan. marka hooyooyin badan ayay ku dayasho u tahay, hooyooyin badan ayay waxay u tahay dhiirigelin ayay u tahay, oo laga yaabaa inay aamusnaayeen markay ayada arkeen ay ku daydeen ay soo baxeen ay hadleen. marka please and please, haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay oo hooyo aad tahay oo ubad aad dhashay oo qof muslina aad tahay, waxaan kaa codsanayaa itaboorina aad degantahay ama magaalooyinka u dhow ama Sweden oo dhanba meelaha u dhow aad degantahay. please gabadhaas walaasheena 13 bisha 2 garab istaag. waa maalin axada, way jiraan dadka way shaqeeyaan, laakiin axada dad aad u yar ayaa shaqeeyo. inta badan axada dadka fasax ayay yihiin maadaama ay tahay maalin ma aragtay ay shaqaalooyinka inta badan fasax la geliyo oo lacagtu ay badan tahay. please isku day, xataa haddaad shaqaynaysid waqtigaa shaqada kasoo baxda waad soo mari kartaa 2 saacadood ama saacad iyo bar ama 3 saacadood aad ugu badnaan gabar walaashaa asiisay. waxaa kaaga qayr badan ajirka aad ka helaysid, waxaa kaaga qayr badan ilmo badan oo aad maaragtay kusoo badbaadinaysid, waxaa kaaga qayr badan dhibaato fara badan ayaad ka hortagaysaa. 2 saacadood iyo 3 saacadood oo aad maaragtay shaqaysan lahayd ama gurigaada iska fadhin lahayd, waxaasoo dhibaato ah ayaad ka hortagaysaa oo kaaga qayr badan. maanta Faadimo Baraanbur lacag noogama baahno, awood aan maanta ku caawino malihin oo meesha awoodi ma taalo. waddan ayaa meesha ma aragtay gaala ayaan la joognaa, waddan islaameed ayaan joognaa, awood kuma caawin karno. oo Soomaaliya lama joogo xoogi iyo qoraga la isku qaadanaye. waxa kaliyoon ku caawin karno waa inaan soo ag istaagnaa, waa inaan soo bannaan baxnaa, waa inaan soo garab istaagnaa. dhaqaalo noogama ay baahno, duco ayay nooga baahan tahay, garab istaag ayay nooga baahan tahay. please and please, meel walba aan dunida ka joogno gabadhaas walaasheena aan u duceyno, aan caawino, aan dhiirigelino, aan taageerno. sababta wax kaleeta maanta ay nooga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. ogaawna dhibaatada maanta ayada haysato adi berri way ku qabsan kartaa. dhibaatada maanta ayada haysato adi berri way ku qabsan kartaa. marka waxaa fiican mar walbo qofka bini'aadanka booska asaga uu taagan yahay inaad aad istaagtid. maxaa dareemi lahayd maanta ubadkaada haddii lagaa qaato? maxaa dareemi lahayd? waxaad dareemi lahayd dhibaato aad u fara badan. maxaad rabi lahayd? waxaad rabi lahayd in lagu garab istaago, waxaad rabi lahayd in lagu garab istaago. maxaa kuu diiday inaad garab istaagtid? su-aalahaasoo dhan inaa isweydiisid ayaa muhiimsan. su-aalahaasoo dhan inaa isweydiisid ayaa muhiimsan.
qofka muslimka ah oo mu'minka ah wuxuu naftiisa la jecel yahay ayuu walaalkiisa la jeclaadaa waa wax maaragtay waa qof kastoo muslina sifad laga rabo waaye ama qof kastoo muslina waa wax laga rabo mu'min ah inuu lahaado dhaqankeeda naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa inaad la jeclaatid maanta haddaad naftaada la jeclaa tahay in laguu soo bannaan baxo in lagu garab istaago waa inaad ayada la jeclaatid in loo soo bannaan baxo in la garab istaago oo haddaad u dhowdahay oo aad awoodid meeshii banaanbaxeeda ka jira inaad tagtid oo garab istaagtid sidaasoo kale waa inaad u samaysid aad iyo aad ayaan uga danqadaa markaan arko haddana waxaan ku farxaa kartideeda adkaysigeeda sida ay u halgamayso sababta halgan ayaa u yaallo ilmaha haddii lagaa qaato shaqo ayaa kuu bilaabanayso ilmahaadii inaad soo dhacsata ayaa lagaa rabaa asaa maanta haddaad gabasaarkaas iga qaadatid intaan kuu imaadaan ku leeya ii soo celi maxaad filaysaa qof dhan oo ilmo laga qaatay marka inay meelaha maaragtay noo ooyso ama inaan meelaha ka aragno daciifnimadeeda waxba nooma soo kordhinayso bilcaks inay karti yeelato inaan kartideeda aragno inaan awooddeeda aragno inaan halgankeeda aragno inaan dulqaadkeeda aragno inaan sabarkeeda aragno dhiirigelin ayay noo tahay hooyo kaloo ilmo kale laga qaato waddan kale joogto ayaa laga yaabaa dhiirigelin inay u noqoto inta badan dumarka soomaaliyeed waxay u badan yihiin ilmo markii laga qaato way isku dhex yaacaan ayaka dhan maaragtay nolosha ayay maaragtay ka wareerto ayaka dhan qaaraa daawooyin la siiyaa laakiin waxaasoo dhan waxba kuuma tarayaan muhiimadda kuu taalo iyo shaqada kuu taalo imtixaan kasta oo lagu mariyo waa inaad diyaar u noqotid waa inaad halgantid waa inaad ubadkaada soo dhacsatid waa inaad maaragtay xoog iyo maal iyo maaragtay fikir iyo dadaalba waa inaad intaba la imaato si ubadkaada aad u heshid ilaahay waxaan ka baryaynaa walaasheen Faadimo Buraanbur inuu ilaahay ubadkeeda u soo celiyo iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha meel walba joogo ubadkoodii laga qaatay tii ninkiis kuwa Afrika jooga xataa oo aabihii dhala uu ka qaatay hooyo kasta oo ubad ay ayada dhashay uu ka maqan yahay ha weynaado ha yaraado xoog ha looga haysto ama xeelad ha looga haysto ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ubadkeeda u soo celiyo inuu ilaahay caawiyo inuu ilaahay garab istaago inuu ilaahay garab u noqdo ilaahay hadduu garab kuu noqdo qof aad u baahanta ayaa iska yar koonkan asaga ayaa iskale kun fayakun waa wuxuu dhaho awooddiisa ayuu koonkan dhan ku kala socdaa ilaahay uma weynin Faadimo Buraanbur inuu ilmaheeda uga soo qaado socialka laakiin anaka ayaa nagula cibro qaadasho ayay noo tahay ayadana waxaa la rabaa sabarkeeda iyo dalaadkeeda in la arko waa walaashin Uma Mansuur please videogan share garay please isku day walaashan inaad u duceysid haddaad Itaboori ama Sweden joogtidna